adoo gamashay oo nirgaha qabay gaal maraykan guul leh uu kanii kaliya Ismaaciil Cumar Galo waxa uu mushaaradiis ka bixin karay xal waxaan soo jeedin lahaa Ismaaciil awood istiid lama jecla su'aal la lama jecla Soomaalida kala lama jecla meeshii sayid dantii suboota wuxuu doonayaa dadkan isdhalay inay waligu islaaya in isagoon hoos joogto dakadiisa yariyo marka waxa weeyo jabuuti danteeda way garatay danteedii sidaas iyada ku jirtay laakiin waxaan aanu la yaabanahay hargeysa danteedii garan la marka Ismaaciil oo kale waxa leeyahay dagaalka uu ka Soomaalida ka baabulay ورهان سكوترا جبوتينا سامي وين بكو يلا سايي سكو مدب كيسول مركا هذا الكي ريغالا و سو بخو ري كونفرنت كي ديغا خوانتي بلاو مركا نين ددكي اس دالاي سكوتريا او دونيو انو لابد هلو او وليي نابد مخلي دوين كي او دنبيساي وخا سومالي لان يو غيغا سومالي اد لوغادري خلاف كا كدخييا سومالي لان يو دلكا جبوتي ان حسن حاجي محمود حسن كلابيد او كميدا غنحستدا غوبلكا غيبيلي سيده وين لوغا يقانو ايا كا ورمي تاريخدا سومالي لان يي جبوتي tan iyo xilligii burburkii dawladda Soomaaliya isagoo sidoo kale u soo jeediyay shacabka Soomaaliland inay isku duubnaadaan sidoo hadalka u dhigay Xasan Maxamuud Xaaj Xasan Xasan Karbeel kuma gaadhey waxaan maanta doonayaa inaan ka warramo xog badan oo aan hayay oo ku saabsan arrinta Jabuuti maalmahan ay iskhilaafeen Soomaaliland waxa jirtay sanadkii 88-kii Jabuuti waan joogay laba bilood aan Jabuuti joogu dagaal ku dhacay marka arrinta Jabuuti ayaan doonayaa inaan ka hadlo taariikhaan boorta Jabuuti marka dib ugu noqono Jabuuti waxa kamid ah shantii Soomaaliyeed ee 60-kii la doontay kadib waxa dhacday labadii dal markay midoobay Soomaaliland iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa wax dhacday Jabuuti 17 sanood bi ka dambeysay ee 27-kii Jubba gobolnimada qaadatay 17 sanood bi ka dambeysay waxa aragtay dhibaatooyii Soomaaliland ka qabsatay midnimada marka markii ay xoroobay Jabuuti midnimadii markay aragtay dhibaatooyii midnimada teedii gaar bay u la baxdo jamhuuriyad gaar ay noqoto caalamku raad qosay marka Jabuuti danka gadisan danihii ay Soomaalidu lahayd ayay yeelatay wax dhacday markii cadaadisku ku bilaabmay xagga Soomaaliland Jabuuti waxa iska leeyahay dawladdii Maxamed Siyaad Barre markay la heshiisay dadkaha Soomaaliland waa la xayiro Jabuuti waxa laga soo degi jiray marka dan Jabuuti saasay danteedii ku socotay waxaa dhacay dagaalkii sanamta state-state-kii markii la islaayay Jabuuti waxay sidii uu la safreyd dawladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoo danaheega siyaasiga ilaashanaysa hadii jeerna Jabuuti xukuumadda iyo beesha ciise siyaasad ahaan way kala socdeen oo beesha ciise siyaasad ahaan sanamtay taageertay laakiin xukuumadii danaheegi siyaasigi waxay ka dhaxaragtay in la taageero dawladdii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii waa dhacay waa la islaayay waxaa dhacday dad badan inay Jabuuti ku soo qaxaan Jabuuti markii dadkii ku soo qaxaan dadkii waa kamid ah Jabuuti laba bilood baan sii joogay markii meesha lagu soo qaxay waxaa dhacday in la dabcay in UNHCR inay diiwaangeliso dadka diiwaangelintii UNHCR maalintii markaan tagnay maalintii ka dambeysay booliskan kala eryay markaa Jabuuti way diiday inay dadkii Soomaaliland ka qaxay inay qaxootinimo uu aqoonsato uu iska diiday dadku heladooda iskala fadhii jireen booliska meelahan la haysan jiray oo halkaas marmarna raaf jiray marmarna wax dhici jirtay in dadka inta la raafo loo soo dhiibi jiray dawladdii Maxamed Siyaad Barre siyaasadaas ayaa Jabuuti waxa yimiday xogayihii arrimaha dibadda ee Ingiriiska nin la oran jiray Sir Geoffrey Howe ayaa Jabuuti yimiday markuu Jabuuti Sir Geoffrey Howe yimiday Jabuuti wuxuu kala hadlay wuxuu ku yiri dadka qoyiga ka soo qaxay haddana inuu aqoonsan in qaxootinimo wax yeeshaan dadkan ehelkooda la fadhiyaan haddaba sida kale uu nabadgeliyay marka muddo sanada ayaan sidii dhumaalay sidii dadku ugu jiri jireen oo soo raaf jiray ama kala caadi baan u garanayaa in aan nimadii la soo raafay ee laga soo raafi kartay ah oo loo soo dhiibay faqasti ilaa imi ka raqiiq ruux meel uu joogo dad badan oo kala nooc ah soo jiray qaar goor ma lagu xiray oo lacag lagu soo dayay u jiray marka way soo dhiibi jirtay dadku ma gelin mise jir Jabuuti Jabuuti markan ay dadka raafayso waxay ku kala saaraysay miciid gaar oo ay beegsanaysay dad gaar ma beegsanay waxaad u beegsanaysay dadkii bilaashan ayaa dadka bilaashan ayaa beegsanaysay badan dadka bilaashan ayaa warqada la weydiinaya ilaa dadkii oo soo qaxay Jabuuti warqada ma haystaan marka dadka ay beegsanaysay waa dadkii halkan ka qaxay bilaa wala qiibay iyo beegsanaysay marka uu soo raafay jirto dadkii soo dhiibay jirto waxa dhacday sanad baa sida lagu jiray muddo sanad markii lagu jiray koodii May 98-kii baa sanadtu lagu yacda qabsatay marka 98-kii loo yacda qabsatay jawigii way beddesho qoladii xoog roonaato bi haddana la safatay Jabuuti oo sanadtii way la shaqayn jirto dhibaatadii raafka dadka uu ka yaraaday inkastoo marmar dadka intay soo raafto cid walba sanadtu u dhiibi jirtay sanadtuna iska sii deyn jirtay dadka marka dhibaato u geysan jiray haddana markii sanadtu meesha qabsatay
jabuuti islaantii way iskala safatay oo iskala heshiisay marka iyadoo danaheegi siyaasadeed ka arkasa xuduudkan ku furmay waxay noqotay inay islaantii la shaqeyso islaantii intii ka dambeysay jabuuti shirkiga waxa lagu qabtay maxay dayay dib u heshiisinta Soomaalida tii hore xamarkii ay murmayaan oo ciidid iyo Cali Mahdi ay sheestaan oo Cali Mahdi la calay masaari siyaad barwaan weli xamar uga bixin ayaa wax dhacday in jabuuti ay mar labaad Cali Mahdi u sharciyeysay iyadoo markaas Soomaaliland u jeedeynay inay Soomaaliyeedu ku hoostirto ay doonaysa ayay Cali Mahdi u sharciyeysay madaxtinimadii oo xamar loo dhoofiyay dabeedna waxa dhacday oo kii dhaxray xamarkii heshiin waa dagaaladii sidii uga sii socday aduun jabuuti waxa weeyaan waxay kula shaqeysay Soomaaliland siyaasad oranaysa kaangad balaydi afka baarkiisu baa siyaasadana jabuuti kula shaqeysay waxa weeyaan taneega siyaasadna way iska wataa siyaasad dakadeedaasi waxa soo xirmay afka baarkiisu baa marka kala shaqeysa soddon kun sanadood siyaasadana kula shaqeynaysana waxay ahayd kaangad balay inta badan jabuuti iyadaa ka faa'iiday xuduudkan dheer ee Soomaaliland la leedahay oo Soomaaliland madama ay halkaan xafiis Soomaaliland u furtay halkaan iyadu ka furtay taneega way ku ilaashanaysaa taneega ilaashanaysaa marka saasay inguleeshiisahay markii imika heshiiska Itoobiya soo baxayna ay aragtay in dekada la sameynayo sayla iyo lagu hayo dhulka lagu furayo waa tan siyaasadeedii caadiga la soo baxday danaheega ay ka shaqeynaysa marka Jabuuti iyadoo dad ahaan dadku aanay culahay ayay siyaasiyan kula cultahay inaanay Soomaaliland weligeed waxba noqon oo sidii Soomaaliya ugu hor jirto dekadeennana ay xubiyaan ka noqdaan bay ugu talagashay marka waxa dhacday watan imika dee iska cadaysatay jabad baan sameynayaa iyo waan dhageystay barnaamij laga diyaariyay oday u leeyahay xadeen waan taageerana khaatimiya hawl isteed marka marka Ismaaciil uu hawl isteed baan taageerayay ama khaatimo baan taageerayay hawlna ma jecla khaatimona ma jecla maqaaxidii siyaasiyiinta inay ka xirmin un buu soo ka shaqeynayaa hadu jecel yahay ma jirto waxa weeyaan Soomaaliya inay saas ka qasnaato oo meeshii saayire way waxa weeyaan markii ugu dambeysay Jabuuti oo Xasan Guuleed ka tagi doono waxa dhacday joog mushaar intaas oo dhan lagu leeyahay mushaarada iska bixin kari weyday ayaa Jabuuti waxay ka faa'iiday dagaalkii argagixisada ee 2010 dhacay ciidamo fara badan oo saldhiga ka sameystay oo ku soo qaxay intii bay haddana Janiska uu ilaa ku shaqeysa oo kuwi xamaalintu ugu heesay xamaalintii dekadu waxay ugu heesay markii mushaarada dawladdu iska bixin kari weyday adoo gamashii oo nirgaha gabay gaal Mareykanka guulka ku kan ninkii la yiri Ismaaciil Cumar Galloha oo mushaaradii iska bixin kari waayay ay Janiskan qallaasana duu ka dhacay iyo argagixisada la dagaalamay saldhigada laga sameeyay ka faa'iiday marka Jabuuti waxa weeyaan awdal isteedna ma jecla khaatimona ma jecla danaheegun bay ka shaqeynaysa marka waxay doonaysaa inay reeraan isdhalay ay isku dirto meesha colaadu uu ka jirto bal la islaayo 24 saacadood iyaduna dekadeedaas ay sidaa ugu xinto inaguna aynu saanu dad isleynayo weligood cola oo dhulkiiba Itoobiya la siiyeyo filimo noocaas unbay dadka uga shaqeynaysa marka waxa weeye Jabuuti danteeda way garatay danteeda way garatay danteeda sidaas iyada ku jirta laakiin waxaan la yaabanahay Hargeysa danteedii garan la Hargeysa oo danteeda garan la oo qabyaaladu ka shaqeynaysa Hargeysa waxa uu xanuun lahaa oo qabyaaladan iska daayo dantiina garta sidaa Jabuuti danteeda u garatay inaguna dantiina garto danta aad inuu leedahay iyo danta Jabuuti leedahay ama iswaafajiyo ama kala kaxeeyo laakiin Hargeysa waxa muhiim ah inay danteeda garato way danteedii ma garan saafar laatay saacad qabyaalad baa laga shaqeynaya beelbeel baa shir loo qabsanaya mashquulun baa lagu jiraa iyo doorasho la galiyay halka adiguna waa lagu soo maqan yahay adiguna waa soo maqan tahay marka arrinka Jabuuti waa sidaa aanu sidan raayi ahaan u arko oo deegaan meesha uu joogi jiray ma garanaysa waxa kale oo jirta alaawna harsi maxaa jira ee halba Jabuuti yimid 49 wareysi baa laga qaaday markii uu dambeysay su'aal muhiim ah la weydiiyay lagu yiri waxaad ka warantaa waxaanu ka qornaa ee galo maanta ku tartarmasa wuxuu yiri Soomaali maanta caafimaad iyo qabtaa iyo qora oo shantii Soomaaliyeed qolo waliba meesheedii haysataa labadii gobol ay dalalkii ay ku jireen ay leeshiyeen Soomaaliland waxay ka haysataa Soomaaliland waxay ka haysataa hadii aan qolada reconfort uu naga xumeeyo marka hadalkii ciigaalna uu soo baxo reconfortkii deeyaga xawaantii bilaabo waa kuwan ku joogay awdal iyo kuwii sool joogay dadkii isdhalay bay isku dirayaan marka nin dadkii isdhalay isku diraya oo doonayo inuu nabad helo dawligii nabad ma helayo reexamarka marka waxaan leeyahay war reer Soomaaliya waxaan leeyahay markaad nabad bixisaan afkiina iyo adinkiina laga nabad galo ummad iniguna nabad helisaan intaad anaga isku qaadi dirasaan labadii isdhalayaad isku dirasaan wax labada ma helisaan marka arrinka saasaan aanu soo gabagabeynay.
أنا إسماعيل أود الاستيد لما تشعله سؤال لما تشعله الصومالي إذا كان لما تشعله بإيش يصير دنتي سقوطة محدون يوم تفكر إيش دلعيني يقول يقول صلايا إن تسقون هو شوكته ده كدي سايريو ويا حويا مركب شبوت شوكته يوم مركب لو يعده شوكته مقالة بروح له بقال لو يعده لما استلي يوم مقالة شبوت هي عرقتش ده وقت هاي تروح كله ويعي وسياسة سياسة دي ساير ووحي صحيستين شبوتكم مش دور يعدنا دوس شوكته خيرها هاكن شوكانا أنا إسلاميان وبدوني على هذا الوجه إسماعيل وحلا وحضن أود استيد هاي وجهته ولا خاتم وهاي يعني ولا سومال وعشان ويدو عندك استيتيوم هذي لأن هي كم يدي ولاي هاي مركز السومالي وين كشكر إنه تطبيق ذات كم مركز حرمات قاضي نكون بير الهاي لكن هو حلو بير وين يبي سومالي وين مش قاينس وهم دنيه إنه ما كويل عشان استراتيجية يدنيه إنه دقالة مركز تدخل وين يفهم إن شو بنت تنتهي يدكده إذا هو أي عشان سيد تكيجي أنا اللي بدهم لو يعدوا تشوجي إسلاي يكو أول شوقي يكو خاتمة شوقر بدنا نيجي تكلاي حتى سومالي وانا بنا نيجي تكلاي واي سومالي ده سكود دبر سكود دبر تعلو أما سومالي لان تسكود دبر تعلو حاسو تكذا لا سمي سيل على سمي لغاية لا سمي بول حار لا سمي لا سبار لا سمي هو يندي شوقي تدخل كسوي عيا لو كل البابا لو كسوي عيا حكنا لو سكوري وركس إذا شوقي تدين تيدو قرط لأن هرجيسنا لو هاتن تادو قروش كذا كبا أنا وشكل الله كل كي باخر برلمان شكرًا كرني ما هو لكن شكرًا جودة تسمويان شكرًا والله ما كانوا لا بس هنا سيرت قلما شيء أيوة حويان أيوة إحنا قدرنا إياه البوق يورو القليل يموت أنا دولي دي كنت سيني بس ما استنى نظام قارب بس ما استنى ما كانوا شكرًا هنا سيرت قلما شيء كرني جودة حنت ريا شبوتو كلام حلا يعني وانو جن مركي يعني تقال هي سوال لان يو يسياك برو السعودي لما نحافظ بس لينتري كارت تروي كارت سي وده في كسوك ولا شيء وده في سوال لان تكسر شيء قيمت سياد برا تاجر سنة قيمت سياد برا تاجر سنة ولا سلين شري أفر لا تك سعودي من كل سلين شري بعورت ولا سلين شري غريه ولا بوك شري تفهم ديال الجيل شري بقى إسماعيل وقال الله يعني جل بدي حافظون ومر لبعض سكترة يا دجال خوهم كسبان لك أبى بقوله دجال خوهم كسبان لك أبى بقوله ورجال سكترة تبوت سنة سامي ومن بكو يلا سعيد سكو مدب كسول بكو جون القناي فيشيا درنا ما يشيب تجوب ورجاله دلالة هل كان ودي تكرا هل كان ودي تكرا لبدي حافظون سعيد روا أم بس كنت رأسي وحرم سكر نفسي دون لهم سكرين إبراهيم تلفزيون كسيبيه كبل كجبلي ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكر قوله هين وغوتشي وإيشا بلك تيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري جاجا حفيز كاغا يقوب تهذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر